wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa horkacay wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka dawladda Soomaaliya Dr. Xuseen Cabdi Cilmi waxana qayb ka ahaa xubno ka socday gudiga madax banaan ee dib u eegista dastuurka dalka iyo waliba xubno kale oo iyaguna ka socday gudiga labada aqal u qaabilsan arrimaha dastuurka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diirran ugu soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda dastuurka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ujeedada imaashaha wafdigan magaalada Baydhabo ayaa ah sidii kulamo wada tashi ay ula yeelan lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sida ay wada sharaxayaan Maxamed Cabdullaahi Kaamil gudoomiye ku xigeenka gudiga dastuurka labada aqal iyo gudoomiyaha gudiga madax banaan ee arrimaha dastuurka laakiin macnaheedu ma aha tii ugu horreysa laakiin ma noqon doonto tii ugu dambeysa insha Allah shirar badan iyo fadhiyo badan iyo kulamo badan ayaa jiri doona oo markastaba waxaan ku dadaalaynaa inaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu ceebeenin maxay dastuurka waa hool aad iyo aad u culus waxa loo baahan yahay dadaal iyo aqoon iyo khibrad waa loo baahan yahay isla markii ducana waa loo baahan yahay inaan isku wada duceyno maadaama dokumentigan uu yahay ama qoraalkan uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed welina qabiyo waxa laga rabaa waxa weeye inaan qabiyo tirno oo dastuur dhameystiran aan yeelano waxaad ogtihiin isqabsiga dawladda dhexe inay badan tahay dawlad goboleedada iyo dawladda dhexe isqabsiga inuu badan yahay waxaasoo dhan waxa hagaajin kara waa dastuurkeena Soomaaliyeed oon dhameystirano oo dadweynaha la tashano oo dawlad goboleeda la tashano oon la tashano civil society-da umbaan ku gaari karna dastuur dhameystirano wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka dawladda Soomaaliya Dr. Xuseen Cabdi Cilmi ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda in maamul goboleed walba la booqdo isla markaasina wada tashi ku aadan arrimaha dib u eegista dastuurka lala yeesho ay noo tahay in aan wada socono gudiyaashii iyo wasaaradii iyo wasaaradihii kale ee maamul goboleedyada ay wada socdaan si wada jir ah gacmaha is haystaan maantana loo taagan yahay in la helo ummada Soomaaliyeed ee hesho dastuur ay isku dhaqdo oo lagu mideysan yahay oo dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan tuulo iyo gobol iyo caasimadba sidaan ku gaarsiin lahayn aan ku soo wada heshiinay haddana heerarkii la tashiyay gabagabada ayaan joognaa labada maalmood oo aan joogno waxaan rabnaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolkan inaan la kulanno wasaaradda oo dastuurka oo maamulkan ayaa insha Allahu ah si hoose nagala shaqeynaysa iyo baarlamaanka gudiyaasha u qaabilsanaa iyo bulshada rayidka siraajisheysa qurbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo.